السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري وهذا طاوض يال ملك ستكسو قنتين وعبشكور محمد موسو دي كله رمضان كريم إيوه كلان كله إيوه وقتوس كنولوشا إيوه بوقي إنو وداقيني إن ما أنت وحان جعلها هايينا لدي سوقب تبوق الشانية فرتانات بوقي نوحو قارو يهي لان يرادا هذا العجيبة وأبوان كستو سدن يرتو يقول لي يهي oo farriin culuus ah oo aanan ugu codsanayo dhalinyartaasi in ay hadalka meeleeyaan oo ay meel ku qortaan aan waxa weeyaan waa talabiye kama dhibcaan hadalkaas wuxuu ku bilaabayaa buuqanka maanta waxa dalateen wada dhalinyarta tihiin oo dhalinyarta nahay waxa dalateen wadadii iyada oo ay bandow tahay oo ay labaatan jirka iyada lixdan jirku isku mid yihiin xagga aragtida subxaanaka yaa cadiim waxyaabaha bugta xilligan taagan xagga aqoonta iyo xagga ragannimada wasee noloshii isugu dhex yaacday marka waxa kuu fiican inaad garato dadkii kuu fududayn lahaa gudashada waajibkaaga iyo wadadii jeexnayd ee aad tooska ugu dhici lahayd maanta wadada la doonaya waa inaad adigu samaysato qofka dhalinyarta ah ama jiilasha soo kacaya iyaga laga rabaa in ay wadada jeexdaan waa wadada laga hadlaya waa maxay waa wadadii noloshee toosnayd ee macnaha layd horumarka qofka ku gaaray wadada la doonaya waa inaad adigu samaysato waa inaad laami ka dhiga waa mid aad laami ka dhigayso oo aad daamir ku shubayso qodaxda iyo dhagaxa ka xaadayso iskuna duba ridayso laakiin waqtigaan anigu koray yacni abwaanka iska hadlayan laakiin waqtigaan anigu koray wado jeexan baa jirtay oo laami ah laamigood yacni wadada dee daamurkeedi iyo wax kastaba leh tooska ah laami ah oo aan dhib laga soo maray si aad nolosha u halabsato oo aad ugu guulaysato yacni si aad maamaxay si aad noloshii aada horumar uga gaadho wada too yacni xilli ay wadadu toosantahay baan dhashay buri anugu markaa dee uu wadadii qaadayo laakiin maanta wadadaasaa burburtay buri oo xidhantay oo la rabaa inuu qofka dhalinyartu samaysto wadadii 40 sannadood ee ugu dambeeyey ayay xidhantay waad ogtahay maanta qarda jeex baa lagu jiraa haddaad garanayso iyo haddii kaleba qarda jeexa meel lagu tegi maayo waxa khasab ah inaad wadadii ku soo noqoto qardajeex waa maxay waa markaad wadada saxdaa ka leexato eed wadadii dhinac marayso tii la dhigay ee boqolaalka sannadood saxmaysay ee qorqormaysay ee isku duba dhacday ee qofka howlihiisa fududaynaysay dhiiri gelinaysay niyadda u dhisaysay ee lahayd soo soco ayaan jirin wadada maanta jirtaa waa wado qodxaan waa wado dhagxaan laamidan uun ka soo qaad yacni iyo markaa ynnn yacni dee wado kamid wadooyinka hargeysa tusaale usoo qaata moogta uleeyabil horta wadooyinkanuun mid kamid uun eeg yacni waa tusaale isku yacni tusaale ahaan buu soo dhoweynaya waad iga arkay oo meel walba bir baa taalla meel walba bac baa taalla meel walba kudaafad iyo qash iyo mushkilad baa taalla ma jirto wado toosan oo maanta la mari karaya ee miyaad ku og tahay waddanka way xilan yihiin wadooyinkii markaas waxaas oo wadooyin ah ayaa la doonayaa in la xaaro weli
marka xilligan waraysan ka qaado waa 2008 xilligana moogtayda wadanku ka siin ku xalaga dadkii wadooyinkii la hagaajiyo dib loo dhisay marka waxay laakiin xilliga dad nolosha way adkayd een laakiin waxa isku metelaya een wadada yani wadooyinka laamiga iyo wadada tusaale u soo qaadanay laakiin wadadii nolosha loo marayay ee qofku aragtidiisa dhiseysay ee aqligiisa dhiseysay ee qofnimadiisa dhiseysay ee uu higsigiisa iyo hankiisa kor u qaadaysay ee qofku ku gaaray horumarka sugan ee cid uu higsaday leeyahay waxaas dhan buu leeyahay 40 sanad ugu dambeeyay bay soo burburaysay markii damana waa ku deysay marka noloshi inay noqotay ee yaani ee nolol adag markaa een ayuu halkaas abwaanka looga sawiraya een intaas ayaan ku gabagabeynayaa halka ay noo joogay bogii maanta aan idin soo xulay insha Allah ta'ala waxaan kulmi doonaa waan ku kulmi doonaa bog kale tan iyo kulan dambe waa Cabdishakuur Maxamed oo soo ku dhaafay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh